waa xaalad u baahan gargaar iyo taakulayn binaadanimo. Jimcaale waa wiil yar oo hal bil jira, waxaana wiilkan yar ku dhashay nabar ka dhigay bukaan oo kaga yaala qaybta dambe ee dhabarkiisa. Hooyada dhashay wiilkan yar oo aan wareysanay waxay noo sheegtay inay ka soo qaaday hawdka gobolka Togdheer, islamarkaasina dhakhaatiirtu u sheegeen inaanay waxba ka qaban karin balse aanay awoodin dhaqaale ay ku qaado wiilkan. ilmuhu markii hore duco ku dhashay miyi, waan ku dhashay nabarkaas, sidaan buna mu ahayn. waxyaroo aad moodo halganu kalaalaada ayuu ahaa, deedna waa la isku khilaafay oo xaliidi yartuska baxnaaniya. meeshii way soo buuxsantay oo saasay noqotay markii horenaha sidaa ma ahayne. waxyaroo harag aad moodo inay dalooshay meeshu ahayd, dabeetana sidaas ayay noqotay. way sii buuxdatay, waa la soo qaaday, deedna dhakhtarka ayaa la keenay. dhakhtarkiina wuxuu yiri anigu waxba halkan lagama qaban karo, ina qarash si degdeg ah ayaa u qaaday buu yiri. markuu si degdeg ah u qaaday, qarashkii ayaa loo waayey. qarashkii lagu qaadi lahaa ayaa loo waayey. markaa waxaanu ku codsanaynaa muslimiinta inaan ku codsanaynaa inay naga caawiyaan hawsha ilmaha qarashka loo waayey, inay naga caawiyaan. mar ku codsanaynaa inay naga caawiyaan ilmaha yar ee xanuunsanaya inay nagu caawiyaan ayaanu ku codsanaynaa. Salibaan Cabdi Yuusuf oo ii sheegay inuu yahay wiilka adeerkiis waxa ummadda Islaamka ka codsaday inay ka soo caawiyaan xaaladda wiilkan yar. magacaygu waa Salibaan Cabdi Yuusuf, waxaan ahay Jimcaale adeerkii. waad aragtaa waa nabarkan ku yaala iyo xaaladdiisa siday tahay. nabarkani wax ku dhacay maaha, waa mid uu ku dhashay maasha allah, ilaahay abuurtiisa weeya. markii aanu goob caafimaad keenay ama dhakhaatiirtii la kulannay, waxay noo sheegeen in aanay waxba ka qaban karin oo nabarkan uuna yahay nabar weyn oo qalitaan u baahan, lana xidha neerfaha, isla markaana si degdega lagu baahayn wax lagu qabto, qalitaan lagu sameeyo. nabarkiisa waad aragtaa nabar weyn baa ku yaala, waxaa ka soconaya dheecaano iyo biyaa ka soconaya. waxay noo sheegeen dhakhaatiirtii inaanay iyagu waxba ka qaban karaynin. qarashka ay noo sheegeen ama uu ku kacayaana waa mid fara badan yahay, isla waqtigan xaadirka aanan awood u haynin in aanu ka farkareyno ama aanu ilmahayaga koob caafimaad u raadino. marka waxaanu jecel nahay walaalahayaga muslimiinta ah Soomaaliyeed, ilmaha yar xaaladiisa way arkaan, si aanu koob caafimaad ugu raadino. caafimaadkiisa wuxuu qabanay, ilaahay baa caafimaadkii cudurkaba bixiye, oo ay dhakhaatiirtu noo sheegeen inuu rajo leeyahay oo haddii operation lagu sameeyo xaaladiisa ay wacnaan doonto. insha allah waxaanu jecel nahay wixii karaankooda inay naga soo caawiyaan ama ay ilmaha yar ay arkaan ay ku soo taakuleeyaan. xanuunka ilmaha yar haya ama nabarkan ku yaala waa mid dhammaan ku iskareeyay xubnihiisa, jirkiisa oo dhan, qaar ka dambe waxa weeyaan ma shaqeynayo, wuu taagan yahay, waa wax paralyze oo kale ah, waana wax la xidhiidha nabarkan ku yaala. haddaba cid kasta oo rabta ajar iyo xasanaad waxaa naga codsanayaa inay si hor ilaahay u soo caawiyaan wiilkaasi xanuunsanaya. maxamed bataan gabalaax, sahan tv, burco.